الرحمن الرحيم. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إلهي تبارك وتعالى نحرزت سيشنا كورابيو شيخ محمود شيخ صوفي محمد أي نمانتا شوغنا جريدي سي أن وقهرين. إلهي تبارك وتعالى مهدي سكذب وحان سين بلاران وقام هاد نقيا مسؤولين تقارن كا ومدحوينو هو رئيس جمهورية سومالان علي مدى قبل هذا دون دروسان كاتمت وانسيقار وقصي حسي شخو بلد كا قبل هذا أوضا لوران ماي جمهورية سومالان شخ عبد الله شخ علي جوهر ان اردي ديسا ميالها فوكا وضا تمت مسؤولين تا iyo golayaasha bulshada qaybaha kala duwan ee ka soo qayb gashay ee geerida waa uga mahadnaqay anigoo ku hadlaya afkii Sheikh Maxamuud Suufi iyo guud ahaan Raawu Suufi iyo guud ahaan qoyska uu ka soo jeedo sheekhu dhalasho ahaan isagoo sheekh qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ah bale bulshada Soomaaliyeed oo dhan maanta ayrta hay guri aan cilmigiisa iyo nafciigiisa una gaarin inuu aad u kooban yahay waad iyad baan mar labaad iyo mar saddexaad idin ka mahad celinayna ka soo qayb galka ka soo qayb gashaan sheekh Allah uu naxariiste isaga maanta qoysa boqol lixdan iyo sideed qof buu ifka kaga tagay intuu dhaliyay intay sii dhaleen afartan isaga ayaa dhalay inta kalena waa ubadka ubadkiisii ilaahay waxaan ka barayaa samir iyo iimaan dhammaantood ka siiyo qaranka guud ahaana ka siiyo waan furayaa uun waxaanan u qaatoon makarafoonka kelmadda la ii wakiishay oo ah inaan afkii reerka ku hadlo idinka mahad celiyo mar labaad waxaan idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalkaad ka soo qaybgashay janaasada weliba dardaarankii sheekhana aadna la fuliseen oo ah masaafada dheeraa u soo socoteen aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Jazakum allahu khayr, jazakum allahu khayr, jazakum allahu khayr. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. ذهب شيل حول فضيديها جمال يديد. واو اسبوع كيسو في عايز احيان ما تكيش سمع ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها